si loo helo xogaa caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ka jawaabidda meelaha ay ka jirto caafimaad darada ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kulan looga hadlayay arrintaasi ay la qaadatay hay-adaha bahwadaaga la ah wasaaradda. Kulankan ayaa inta uu socon doono waxaa la isku weedaarsan doonaa waxyaabaha hay-adaha caafimaad iyo wasaaradda ay ka qabteen deegaanada ay ka jiraan baahiyaha caafimaad iyo sidii loogu gurman lahaa dadka caafimaad darada ku wajahaya deegaanada qaar ee Hirshabeelle. Muxdiin Mukhtaar Cabdule, wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid saddexdii bilood mar la qabto looga hadlo caqabadaha ka jira dhinaca caafimaad iyo sidii loogu gudbi lahaa waxyaabihii la qabtay. Maxaa noo qabsoomay? Maxaa noo qabsoomi waayey? Wixii qabsoomi waayeyse sidee looga gudbaa? Muhiimadda guud waa intaas. Waxa meesha u jooga ugu badan waxaa waaye waa gabdhihii ka shaqeynayay, haddii laga soo tago hay-adaha female health workers-ka amba maruuc caafimaad mashruucaan. Runtii mashruucaan waa mashruuc aad muhiim ugu ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo runtii haddaba na soo gaarayso waxqabadkii natiijadiisa sanadkii lasoo dhaafay in aan hadda arkayno, idinkana aa markaatikatiina aad arkaysaan. Waxaan rabnaa kaliya idinkuguna imaano anaga in aan idinla dardaarano, idinna tusinno muhiimadda uu leeyahay kulankan uusan ahaynin kulan un in lagu yimaado lagu kala tegaa, laakiin loo baahan yahay in wax dhaxalgal ay ka soo baxaan, shaqo wadajir loo qabto ee natiijo fiican ka soo baxe. Wasaaraddu runtii idinka idinku taagan tahay, idinkeena idinku dhisan tahay. Marka waxaan u rabnaa inaan isla dardaarano, midna waxaan rabnaa inaan idinkala dardaarano, midna waxaan rabnaa inaan idinkugu mahadcelino. Waxaan rabnaa inaan kala dardaarano runtii hay-adaha caqabado badana mararka qaar ka yimaado. Tusaale yar, shaqada hadda socoto wasaaraddu waxay u xil saartay hay-adaha inay soo gudbiso dad ka shaqeeyo. Abshir Cabdi Abshiraysi, Bayanta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.